maalmo hore ayay ahayd markii weerar dowladda Soomaaliya ay ku qaaday deegaanka masaajid Cali Gaduud ee ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ay ku sugnayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhowr jeer ayay deegaankaasi dowladda Soomaaliya ku qaaday weeraro iyo duqeymo dhanka cirka ah, kuwaas oo ay fulinayeen diyaaradaha daroonka ee laga leeyahay dalka Mareykanka. Balse ugu dambeyn dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay gacanta ku soo dhigto deegaanka masaajid Cali Gaduud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka masaajid Cali Gaduud. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daawud Awis Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gabi ahaanba deegaanka masaajid Cali Gaduud ay la wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka heer Shabeelle halkaas oo ay kaga adkaadeen sharwadayaasha qawaarijta Al-Shabaab muddo ay halkaasi ku dhuumaaleysanayeen qawaarijta ama cadowga, laakiinse ciidamada waxa ay maanta ku guuleysteen inay godadka ugu galaan halkii ay ku dhuumaaleysanayeen, halkaasna ay si rasmi ula wareegeen deegaankaasi oo muhiim u ahaa cadowga oo ay rabeen inay ka dhigtaan meel ay gabaad ayna kasoo abaabulaan dhibaateynta shacabka. Taasina maanta ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ayaa soo gabagabeeyey, waana guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dagaalka ugu jirta sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen cadowgan ku habsaday ee doonaya in ay shacabka maatida ah iyo dadkan waxba galabsanan ay mar walba gumaadaan. Ciidamada iyaga oo kaashanaya shacabkooda deegaankaasi ayaga haatan gacanta ku haya, waxaana rajaynaynaa in dhowaan halkaasi gurmadkii iyo wixii adeegyo looga baahnaa la gaarsiin doono. Tani waxa ay qayb ka tahay dagaalka guud ee haatan dowladda ay ku hayso cadowgaasi Al-Shabaab ee doonaya in ay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, marnabana kama daalayaan ciidamada shacabka iyo dowladda inay xaqiijiyaan hadafkooda ah in waddankani amni lagu soo rogo, iyadoo laga baabi'inayo ama laga suulinayo cadowgaasi doonaya in uu shacabka noloshooda mar walba marin habaabiyo amaba dhibaateeyo. Ugu dambeyn, waxaan mar kale guul ama hambalyo u jeedinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guushaasi soo hoyay. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa shacabka iyaguna ku dhiiraday in ay garab istaagaan ciidamadooda, anigoo markaasi ku boorin inay halkaasi ka sii wadaan. Deegaanada kale ee dalkana ay sidaas oo kale shacabka ay u istaagaan inay iska kiciyaan cadowgaasi nolosha u diidan. Ciidamadan huwanta ayaa ujeedkoodu u yahay inay gaaraan degmada Aadan Jabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Axmed Maxamed Xuseen, CBA TV, Muqdisho. واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها 10 بعد كش بنكرتها 10 يتون بعد كش بنكرتها لا بعد 10 بعد كش بنكرتها